diyaaradan oo sideeya farsan oo dawo ah oo ay dowladda federaalka soomaaliya ugu talagashay inay kaga qayb qaadato gurmadka loo fidinayo dadka ushmaanbiyood ku soo rutay ee ku dhaqan magaalada buu-hoole ayaa maanta suuca ka dhigatay garoonka diyaaradaha ismaaciil mire ee magaalada buu-hoole waxaana deeqdan dawadaasiday xildhibaanada dowladda federaalka soomaaliya u matalaya deegaankani buu-hoole xildhibaanadan ayaa waxay deeqdan ku wareejiyeen guddida caafimaadka gobolkani cayn iyo weliba isimada gobolkani cayn waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xildhibaan cali axmed jaamac jeengale oo ka warbixiyay deeqdan muhiim ah oon xuska in dowladdu idin soo xusno ayay haydeed wax buuran oo runtii weyn maaha laakiin maadaama dadkii shacabkii ay u dhimanayaan shuban iyo dayac kaloo fara badan haya in laydin xuso oo xukuumadda federaalka ay xusto anoo kolay xildhibaano la doortay baa nahay sidii hore kumaanu imaan si ka duwan siyaabihii hore baanu ku nimi taasaa keenaysa inaanu dadkaygii u qareenno wakiilaanu u nahay oo aanu wax u soo celinno marka runtii aada bay u mahadsanyihin intii nagala shaqaysay lacagtii hore aan soo dirnay iyo mucaawinadana hadda wadno oo guddiga abaar bacda salaan maanta dawadan aan wadno oo gurmadka abaaraha soomaaliya ay nagu soo wareejiyeen muddo dheerna maxuu dhahaayey aan ka shaqeynanay sidii lagu soo gaarsiin lahaa xanuunada dilaacay shumabiyoodka ah waxaa aada nooga maxuu dhahay taageero aan u mahadcelinaa marka hore madaxweynaha soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha oo iyaguna qeyb weyn ka qaatay sidii maanta halkan aan u iman lahayn oo diyaaraddan dawadan aan ugu keenahayn aan gargaarkan dadka shuban ku dhacay intaasi kadibna halkaasi waxaa ka hadlay cabdifatax maxamed cabdille oo isagu u mahad celiyay xildhibaanada iyo weliba dowladda federaalka ee soomaaliya koobi karin oo ballaadhan u soo jeedinaya xildhibaanada shacabku doorteen oo ay muuqato runtii dowladdan hadda la doortay inay tahay dowlad shacab sidoo kale deegaankan buu hodla dhimashadu 22 bay hadda maraysaa cusbitaalka hadda waxa jiifa haddadan aan idinla hadlayo dad ku dhow 85 qof runtiina waxaa la odhan karaa xanuunkan waa mid ay baahidu keentay waxaan uga gudbayaa nimanka inoo keenay waa u mahad celinaynaa waan u mahad celinaynaa sidii loo doortay u shaqaynayaan inay ka kordhiyaanna waa jecellahay waana u mahad celinaynaa buu hoodle adduunka waxaanu ogeysiinaynaa berdo weyta hadallo yaryar baa la soo geliya airportka iyagu waa furan yahay waddanka iyaguna waa ammaan ammaan baanu nahay airportka iyagu waa ammaan saddex calaamood adagina waana haystaane beesha caalamka iyo islaamkaba waxaanu ka codsanaynaa inay noo soo burmadaan siirad aad iyo aad baad u mahadsan tahay arrinkan mucaawimada waa arrin inaga wada dhexeeya waa arrin in laysu gargaaro loo baahan yahay gargaarra hore waa noo yimaadeen kuwiinaa ugu dambeeyey yaanay ugu dambayn wasadeem cabdullaahi cabdisaab tv buhol